hanti wacan saaxiibayaal, halkani waa channelka wararka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aan 24 saac aan halkan ku soo gudbino. Aad iyo aad mahadsantahay saaxiibada nagu soo biiray, sidoo kale saaxiibadii horena daawan jiray ayaanu aad ugu mahadcelinaa. Ugu dambeyn, Yuusuf Garaad ayaa jawaab cajiib ah waxa uu siiyey Aamina Yuusuf Weeliye. Haddaba hadallada Yuusuf Garaad nala dhegaysta, oo hadduu muuqaalkani ku cajibiyey, fadlan like sii saar, isla markaana share gareeg, waanaad ku mahadsan tahay markasta sidaad noola socotiigaabsatay. Waad ku celin kartaa, laakiin haddaa rabtan inaan kugu celinay, inaan ka hadlayo inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiisto yidha guriga layga haystaa oo shacabka usoo bandhiga oo ayagoo cuskanay macnaha sharciga uga saaray inuusan jirin, iyo in laysku dhex dara maaha shaqo professionaala oo dal sharci ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo 18 sano ka hor nagu kala tegey. Soomaadagan hay-addu waxay leedahay, BBC daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay. Qofka shaqaalaho la soo qoro, waxa ugu horreeya la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dadka shaqeeya way joogaan, halkan waa badan yihiin. Waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalahooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin, sharci u daafacay. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbay. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado, tribunals, industrial tribunal yiraahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacala ku dhaafto shaqada ka tagto kadib aad u soo go'ato, waa ka culus tahay. Laakiin haddana still way ku furan tahay sharciyadii inaad hor tagto oo aad dacwooto. Sabab bulshada Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay Aamina Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahay. Wax aan ogaa admaasantii, wax aan ogaa dhibaatahona dhex yaallayna ma jirin. Haddii waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasan way gudbay. Hadda waxaanu qiyaasay inaad mawduucaas ka hadlaysay. Waad ku celin kartaa, laakiin haddaa rabtan inaan kugu celinay, inaan ka hadlayo inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiisto yidha guriga layga haystaa oo shacabka usoo bandhiga oo ayagoo cuskanay macnaha sharci uga saaray inuusan jirin, iyo in laysku dhex dara maaha shaqo professionaala oo dal sharci ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo 18 sano ka hor nagu kala tegey. Soomaadagan hay-addu waxay leedahay, BBC daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay. Qofka shaqaalaho la soo qoro, waxa ugu horreeya la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dadka shaqeeya way joogaan, halkan waa badan yihiin. Waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalahooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin, sharci u daafacay. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbay. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado, tribunals, industrial tribunal yiraahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacala ku dhaafto shaqada ka tagto kadib aad u soo go'ato, waa ka culus tahay. Laakiin haddana still way ku furan tahay sharciyadii inaad hor tagto oo aad dacwooto. Sabab bulshada Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay Aamina Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahay. Wax aan ogaa admaasantii, wax aan ogaa dhibaatahona dhex yaallayna ma jirin. Haddii waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasan way gudbay. Hadda waxaanu qiyaasay inaad mawduucaas ka hadlaysay. Waad ku celin kartaa, laakiin haddaa rabtan inaan kugu celinay, inaan ka hadlayo inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiisto yidha guriga layga haystaa
oo shacabka u soo bandhigay oo iyagoo cuskanay macnaha sharciga uga saaray uusan jirin, iyo in laysku dhex daro maaha shaqo professionala oo dal sharci ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo 18 sano ka hor lagu kala tegey. Somaliga hay-addu waxay leedahay b b c daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay. Qofka shaqaalaho la soo qoro waxa ugu horreeya la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dadka shaqeeya way joogaan halkan, waa badan yihiin, waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalaha dooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin, sharci u daafacay. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbay. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado, tribunals, industrial tribunal yidhaahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacala ku dhaafto shaqada ka tagto kadib aad u soo go'ato, waa ka culus tahay, laakiin haddana still way ku furan tahay sharciyadii inaad hortagto oo aad dacwooto. Sabab bulsho Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay Aamine Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahay. Waxaan ogaa dhibaatahuna dhex yaallayna ma jirin. Haddii waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasan way gudbay. Hadda waxaanu qiyaasaymuuducaaska hadlaysa, waad ku celin kartaa, laakiin haddaa rabtan inaan kugu celinay inaan ka hadlay inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiisto yidhaa guriga layga haystaa oo shacabka u soo bandhigay oo iyagoo cuskanay macnaha sharciga uga saaray uusan jirin, iyo in laysku dhex daro maaha shaqo professionala oo dal sharci ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo 18 sano ka hor lagu kala tegey. Soomaaliga hay-addu waxay leedahay b b c daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay. Qofka shaqaalaho la soo qoro waxa ugu horreeya la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dadka shaqeeya way joogaan halkan, waa badan yihiin, waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalaha dooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin, sharci u daafacay. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbay. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado, tribunals, industrial tribunal yidhaahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacala ku dhaafto shaqada ka tagto kadib aad u soo go'ato, waa ka culus tahay, laakiin haddana still way ku furan tahay sharciyadii inaad hortagto oo aad dacwooto. Sabab bulsho Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay Aamine Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahay. Waxaan ogaa dhibaatahuna dhex yaallayna ma jirin. Haddii waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasan way gudbay. Hadda waxaanu qiyaasaynaa muuducaaska hadlaysa.